libanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii ay maanta ku madalsanaayeen ayaa dib u dhac ku yimid ka gadaal markii ay soo haadiri waayeen guntankii lagu talagalay ee uu ku furmi lahaa kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ay kaga arinsanayeen dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Saadi Yasiin Haaji Samatar gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka ayaa sheegtay in kulankii maanta uu u furmi waayay koorum la'aan isla markaana xilibanada waa sanatarada aqalka sare koramkii lagu talagalay aanu soo haadirin sida darteed kulankii uu sida ku baaqday koramkii aqalka sare ayaa noo dhameystirnay marka mana furmi kara sharciyan marka raali ayaa ahaanaysa maanta sidaas uu ku xiran yahay insha Allah marka la soo dadaalo intaas kadib qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay in linka hore ee laga galo hoolka ay ku shiraan xilibanada golaha shacabka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in fadhigii maanta uu u furmooyay koorum la'aan isla markaana soo jeediyay in looga baahan yahay inay soo xaadiraan kulamada maadaama laga arrinsanayo arrimaha dastuurka waayo meel laga doonayo 50 plus 1 in laga waayo meel saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay in maanta la waayo 50 plus 1 in laga waayo oo golihii shacabka 139 laga waayo oo aqalkii sare laga waayo muxuu ahaa 50 plus 1 kiis la waayo waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay waxaa muhiim ah in laga soo qayb galo muxuu ahaa wax ka bedelka ra'yigaagu waa muhiim xildhibaane in dastuurkaas 20 milyan ee Soomaaliga lagu maamuli doono inaad adigoo wakiilkii shacabka aad ka maqnaatid waxa way waxay kuugu tahay khiyaano waxay kuugu tahay ihaano runtii cid ku tiri baaqa ma laha keliya waxa uu soo istaagnay aniyo xilibaarada saaxiibadeeda in fariinta keliya gudbin oo ah in la soo buuxiyo baarlamaanka la yimaado shaqadana la qabto inta ramadaanka aan la gaarin fasaxa la gelin aan dhammayno cutubka afraad anuu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay xil baa ina saaran waajib baa ina saaran nin xil qaaday eed qaad waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudanaa waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda dastuurku waa heshiis bulsho waa kayna kala hagaya waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno aynu u dhisayno guddiga iyo saldhigga u ah bishii Ramadaan baa soo dhow xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow waxa waajib marka xildhibaan kasta oo qaran ku ah ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare in muddada inooga hadhay 4 cutub dhameystirka ka doodistooda iyo habraaci aynu ansixinay hirgelintiisa iyo fulintiisa waxaan u dir lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan arbacada ay soo buuxiyaan koorumka si xilkasnimo iyo mas-uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagabayno shaqada inoo taal ee ina sugeysa culays ma laha shaqada way socon doontaa waana codsanayaa weliba dee labada aqalba in laga run sheego koorumka in laga run sheego codaynta gacanta la iska taagayo in la saxo tirada iyo nambarka in la hagaajiyo mar walba kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee saxaafadan ay tabinayso oo ay wax gaarsiinaysa ayay ku xiran tahay hadba sida ay ugu kalsoonaadaan Cabdiqaadir Maxamed CBA xarunta golaha shacabka Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet